بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سو دواada arday ku soo dhawaada darsi cusub ee kamid ah duruusta luqada carabiga ligayr naadiqiina biha gaar ahaan juska koobaad. darsigani waa darsiga 11 wuxuu noqon doonaa muraajaco duruustii kala dugneed ee aan soo qaadanay ayaan ku muraajaci doonaa. ciwaanka darsigu waa beyti gurigayga. waa soo aragnay beyti, beytuka, beytuhu, beytuha kulli waa soo aragnay. marka beyti gurigayga waxaan ka sheekeynaynaa gurigayga ayaa qof walba marka waxaa la rabaa haddii darsigan uu dhageysto inuu ka sheekey karo gurigiisa. beyti gurigayga ciwaanka waa kaasa. haadaa beyti kani waa gurigayga. beyti amaama almasjidi gurigaygu wuxuu ku yaalaa masjidka hortiisa. beyti jamiilun gurigaygu qurxoon yahay. fiihi xadiiqatun sagiiratun waxaa ku dhex yaalo beer yar. haadihi gurfatii tani waa qolkayga. fiihaa naafidatun kabiiratun waxaa ku dhex yaalo daaqad weyn. wa mirwaxatun jamiilatun iyo marwaaxad qurxoon. haadaa sariiri kani waa sariirtayda. gurigii baa lasoo dhex galay, qolkii baa lasoo dhex galay haddana kadib. haadaa sariiri kani waa sariirtayda. wa haadaa kursiyii kanina waa kursigayga. wa haadaa maktabii kanina waa miiskayga. saacatii wa qalamii wa kitaabii cala almaktabi. saacatii waa soo aragnay waa saacadayda. wa qalamii waa qalinkayga. wa kitaabii iyo kitaabkaygu cala almaktabi miiska ayay dul saaran yihiin. wa xaqiibatii boorsadayduna taxta almaktabi miiska ayay ku hoos jirtaa. taxta waa soo aragnay. wa naafidatu gurfatii qolkayga daaqadiisuna maftuuxatun way furan tahay. haadihi gurfatu akhii tani waa qolka walaalkayga. wa tilka gurfatu ukhtii taasina waa qolka walaashay. waa mudaaf mudaaf ilayhi. haadihina waa soo aragnay, tilkana waa soo aragnay. gurfatu akhii kabiiratun qolka walaalkay wuu weyn yahay. wa gurfatu ukhtii sagiiratun qolka walaashayna wuu yar yahay. gurfatu akhii amaama gurfatii qolka walaalkay wuxuu ku hor yaalaa qolkayga hortiisa. wa gurfatu ukhtii amaama almadbakhi qolka walaashayna wuxuu ku yaalaa kushiinka hortiisa. lii akhun waaxidun ismuhu usaama waxaa ii sugnaaday hal walaal magaciisana waxaa la yidhaahdaa usaama. walii ukhtun waaxidatun hal walaaloo dhidigana waan leehay ismuhaa sucaadu magaceedana waxaa la yidhaahdaa sucaad. abii wa ummii fii tilka algurfati alkabiira aabbahay iyo hooyaday waxay ku dhex jiraan qolkaas weyn. ana uxibu abii wa ummii anigu waan jeclahay hooyaday iyo aabbahay. wa uxibu akhii wa ukhtii waxaan jeclahay walaalkay iyo walaashay. tamaariinka qaybta koobaad iqra' waktub akhri qorna. qaybtan waxaa lagu barayaa damiirka damaa'irtii mutasilka ahayd gaar ahaan fii aydoo lala xiriiriyay. man fii haada albeyt gurigan ayaa ku dhex jira. waxaad leedahay fiihi fii ayaa waxaa ku daraysaa damiirkii oo ha ahaa oo loogu talagalay labka horena aan u soo aragnay. waxaa noo soo baxaya marka fiihi xaamidun waxaa ku dhex jira xaamid. 2 maadaa fi lxaqiiba boorsada maxaa ku dhex jiro. saa uga jawaabtid waxaa leedahay fiihaa yacni maxaa la diidayaa fi lxaqiibati inaa mar labaad aan soo celiyo looma baahna. damaa'irta waxa loo isticmaalaba waa sidaasaan hore usoo tilmaanay. marka meeshaa ka dhihi lahayd fi lxaqiibati kitaabi wa qalami wa daftari maxaa kaaga filan fiihaa inaad dhahdid. haadaasi waa magacuyaal xaqiibada booskii xaqiibaday taalaa imika. marka maxaan leenahay fiihaa boorsada dhexdeeda waxaa ku jiro kitaabii kitaabkayga. wa qalamii qalinkayga iyo wa daftarii buugayga. mumtaas. man fi sayaarati gaariga ayaa ku dhex jiro. waxaan leeyahay sayaaradii waa dhidig soo maaha. fiihaa aan leeyahay marka fiihaa waxaa ku dhex jira gaariga abii aniga aabahay.
وأمي هويدي وأخي ولالكي وأختي ولاشي. أفر من في مسجد الجامعة الآن مسجد كجامعة يكون حجر إميكا. جواب ما فيه أحد عندناكم أجرت ماذا سوى ديدمو والنافية لو يقانا مركا أبها يكون حجر مركا عرفتدين دهيد حالة فيها أبي أنبا هذا جامعة ما دام لقى هلاي مسجد كجامعة ما دام لقى هلاي هذا ما فيه أحد بعلنا بدي كل كيتانه فيها عن لنا ما فيها أحد واك ما فيه أحد عندناكم أجرتو بين قنيس أمرك. شان من في هذه الغرفة قل كان يكون حجرة فيها المدير معمولها يكجر. لبا مركة تمرين كلبات اقرأ أخري. واحد أحب أبي وأمي وحنجعل هاي أبهي يهويدي. لبا أحب أخي وأختي وحنجعل هاي ولالكي ولا شيء. سدح أحب زميلي وحنجعل هاي متكان وحسلا ديغانو. أفر أحب أستاذي وحنجعلها معلن كيغا. شن أحب الله وحنجعلها هاي الله. لح أحب النبي وحنجعلها نبي محمد صلى الله عليه وسلم. تضبط أحب اللغة العربية وحنجعلها هاي لغة عربية. درسينا halkaasuu ku egyahay waxaan ka codsanaynaa haddii aad inaga cusub tahay inaad nagu soo biirtid muuqaalkan aad sii share garaysid aad iyo aad u mahadsan tahay. hada wabillahi tawfiiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.